saraakiishan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada gobolka Galgaduud iyo Mudug ee uu ka socdo abaabulka dagaalka ka dhanka al shabaab ee hor kacayaan ciidamada dadka deegaanka ah ayaa gaaray deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud wafdigan saraakiisha waxaa gudaha deegaanka ku soo dhaweeyay maamulka deegaanka saraakiil ciidan wax garad iyo qaar ka mid ah horjoogayaasha ciidamada deegaanka kuwaas oo isku abaabulay inay dagaal adag la galaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee inta badan soo weerara deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud saraakiishan iyo mas-uuliyiinta safarka ku wehelinaysay ayaa gudaha magaalada ku booqday boqolaal askari oo dadka deegaanka ah kuwaas oo ay ku dhiirigeliyeen in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab gudoomiyaha deegaanka Cadakibir Daahir Daa'uud Ugaas ayaa saraakiisha uga warbixiyay abaabulka ka socda gudaha deegaanka waxaa ogaanaysiin qof dhimana ma jiro ilaa saacaddiisi ay dhammaato laakiin waxaan noo ballan inaan nala dullaysan waxaan ballan ku qaadaynaa ilaahay horti inaan dulmi dambe iyo dulinnimo dambe aysan dhicin waxaad og tihiin baxday duulaan ku yihiin Cadakibir ay mari jireen ateenada ka jari jireen afar wiil waana fiirsanayna maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan dhammaanteen hal cod u leenahay isku dhicna aan u jeedno aysana dhici doonin jidkan iyo jidka dhowmeedna in baxda laga weeraro ama meel kale laga weeraro tanna inaan difaacnaan rabnaa meel xagga naga xigtana argagixisoy ma aadi doontaan waa inaad taas idinkuna aada ogaataan waxaa noo ballana insha allah kii naga dhinto oo janno ilaahay aan uga rajaynayno iyo kii noo nool oo sharaf iyo karaamo ku noolaado waxgaradka iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay u diyaar garoobeen inay duulaan ku qaadaan dhowr fariisin oo ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud islamarkaana hoostaga degmada Baxde ee gobolka Galgaduud waxaan isugu nimid nimanka khawaarijta ah oo maalkanaga iyo dadkanaga iyo dunyadanadaba dullaysanaya inaan iska dhicinno oo aan isaga dhicinno sida shareecada Islaamku Ilaahay ku amray shareecada Islaamku say amartay inaan isaga dhicinno oo aanan maal reeban oo aanan waxa weeyaan hub reeban oo aanan af reeban oo aanan addi reeban dhammaan inaan awoodda Ilaahayna siiyey isugu keeno oon isugu aan isaga dhicin ciidankan deegaanka jooga nin walba naftiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisii Ilaahay siiyey ayuu meeshan ku yimid waxayna u boorjiifaan cadowgaas Ilaahay oo naf iyo maal iyo daal la ku run yahay wax ay reebayaan aan la arag inay ka ajirsadaan haddana waxaan diyaar u nahay meeshii ku jiraan iyo meeshii laga sheegaba inaan adeer la ku run yahay adimaheenna iyo awooddana taliyihii hore ee aadan abu sugida qaybta deegaanada Galmudug Corneel Cabdi Maxamed Jaamac iyo Suldaanka Beesha reer Xaaji Saleeban Suldaan Mowlid Sheikh Jaamac ayaa goobta ka hadlay waxayna ciidamada deegaanka la wadaageen inay u diyaar garoobeen duulaanka ka dhanka xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab qofta waxaa kula dagaalamaynaa maahan tiro waa niyad iyo ilaahay dartiis ilaahay dartiis aan u dagaalamaynaa haddaan qabiil fiirino haddaan tiro fiirino haddaa isnila intaan reexaajiya maanta meeshan joogta annaga ayaa isbidayna horaan culimmadu u sheegto maantii dagaalkii hooyada saxaabtu gaartay hooyal tiro isbideena liir ilaahay dartiis aan u soconaynaa waa guryaheennii meelay ka aadaan male wallaahi hadduu dhuumood la ka carro asagoo baktiya qore ka qaadiisi war naftoo xoolahoodu xoolo ma noo yihiin qarimadoodu xoolo ma noo yihiin intaan sacboolayda ah qoryahan kaalay soo qaatay meeshaan iska dhooban horta qorigii booshkii soo gatay allahu akbar waxaan go'aan ku qaatay inaan garabkooda ka dagaalamo cadowna iska dhicino waxaan rabaa marka aan baaq u dirahayaa qabaa'ilada Soomaaliyeed ee beesha reexaad salaan diriska la ah inta la haystana insha allah waa xoreynayna allahu akbar qofkii magaca reexaad salaan sheegta ee furunka la nagu furahay waan habaaraynaa nagamana mid ah waxaan faatixaa ka maranayna inay ka mid tahay allahu akbar midka magaca reexaad salaan sheegta ee wadnuhu bannaanka yimid ee la leeyahay haddaan la kuuraya saasaan ku yeelina haddaadan soo ruufyaanina asagana maanta faatixaa isugu daraya inuusan dib dambe uusan caafimaad adduun korkiisa ugu joogin isaguna sidaas daraaddeed walaale allahu akbar gaashaanla sare warsama diirshi xuseen warsama gaab ammaan duulaha guutada lixaad qaybta lixdanaad ee militariga soomaaliya iyo korneel xasan maxamed abuukar xasan jaamici taliyaha guutada koowaad ee qaybta 12-ka abriil ee ciidanka xoogga dalka ayaa ciidamada deegaanka si wada jir ah
وقدر البدين اللي فيزيد وقلان حمناها كتير سنورك على الشباب. وعرشينا إن شاء الله إلى إذن كيس إن نسخان تاسعي كبلا بتي أي كل ما عندونان أننا جانا إلى هشر تودون لقى كافين دونه كعمها جانا إلى كدل لين دونه سيدا سان رشينا إن شاء الله شكوا هبحو شكوا واحد اللي يراه دو هبحو قف كل لبا لبا يتردو يو كتيري يبال كل يروح أنا مي ودد ماركتي أو يدد مسلمين ولا جدا بابا وهو يمرك يدد كمسلمين تعلاين أو عقوبين كهر كان جاري واحد اللي كتير معيا على رجع يجي يستين مركا سين من كاس ورك واحد لقاه ينا على رك واحد لقاه ينا على رك هل كان إلا سو تاجي هنا أي ربان دد كأنت لاين ما أنا أنت كلام أي عرب تران وحنا واحد مالهم بلاج لقى صوت دري ويجي إن الله يسكت عيو أو ود يستعداد كإلهي وكسيا سجع لسنا ما أنا حال كلا أو إليه ما شرت وحنا أنمت على كبر أنا جرب كنا استعنوه wax alaala wixii aan awoodno oo karaanka inaan kala qayb qaadano way waxaan leeyahay waaba u taagantiin waan u diyaarsantiin ka faa'iideysta idinkuna nina sharaf ku heli maayo hadalna waxba tar maayo waxba nooma tarahayo hadal inta ay nimanku meelahan agteena dhuuman wali ay dhuuntaagayaan hadalba nooma eka hadalku wuxuu noo qurxoon yahay markii deegaankayga nimanka aan ka saarno markaas uu hadalku dhis noo leeyahay hadda meeli aan joognay aan wali joogna marka nimanka waxaan si fiican ugu hadli doonaa marka nimanka meesha aan aaga ka saarno oo ay baneyaan waana ogyihiin ayaga laftooda al-shabaab ayaa maalmihii soo dhaafay waxa ay gudaha deegaanka cada kibir ee gobolka galgaduud ay ka geysteen weerar ay ku burburiyeen shirkadaha isgaarsiinta iyo matoorka eelbiyoodka oo inta badan ay isticmaalaan dadka xoolo dhaqatada ku nool gudaha deegaankani Haashim Umar Hassan raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle deegaanada Galmudug ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديت